waka waka Somaliland waka dasturki sharciyi dalkeni durba tabaqade kulanti wacan wanaagsan dhigistayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay lixdankii dadkayga dad jireen waahayn iyo dawlad caalam leh dareenkiina qaada dalow inaga tuure dib u noqoshadeenani waa deer dastuurkani iyo dabar ilaashe intii dhigistay casharkeena 29aad waxaan kaga hadalay qodobada 29 iyo 29 casharkeena 7aadna wuxuu nooga bilaabanayaa qodobka 39aad oo ka hadlaya habmaamuska madaxda sare ee qaranka faqrada koowaad madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha ayaa leh habmaamuska koowaad ee qaranka faqrada labaad gudoomiyaha golaha guurtida ayaa leh habmaamuska ku xiga faqrada saddexaad gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuska saddexaad ee qaranka xubinta saddexaad qodobka 49aad golaha wasiirada faqrada koowaad golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa iyaga oo wadajir u go'aamin doona siyaasadda guud qorshayaasha iyo barnaamijyada dawladda faqrada labaad waxaa wasiirada iyo wasiir ku xigeenada magacaabi kara ama xilka ka qaadi kara madaxweynaha waxana magacaabidooda la hor dhigayaa golaha wakiilada oo fadhigaas joogan kala badh iyo hal xubnood oo ku ogolaan kara ama ku diidi kara cod hal dheeri ah oo gacantaaga faqrada saddexaad sodon maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyaan magacaabidda wasiir ama wasiir ku xigeen waxaa xilka u dhaarinaya gudoomiyaha maxkamadda sare iyada oo goobjoog yahay madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka haddii uu madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama uu buko faqrada afraad wasiirada ama wasiir ku xigeenadu ma qaban karaan shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka faqrada shanaad qofna looma magacaabi karo wasiir ama wasiir ku xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xidhan qofka loo dooranayo golaha wakiilada faqrada lixaad wasiirka waxaa loo xilsaari karaa hal wasaarad ama in ka badan faqrada toddobaad madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn faqrada sideedaad lama xidhi karo wasiir ama wasiir ku xigeen haddii aanan lagu qaban isaga oo faraha kula jira dambi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama aanu madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedinta uu u soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud qodobka 59aad sii haynta xilka faqrada koowaad wasiir ama wasiir ku xigeen istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiyo isaga ayaa xilkaasi haynaya inta beddelkiisu ka tirsanayo faqrada labaad waxaa ka reeban muddada uu wasiirku ama wasiir ku xigeenku sugayo in xilka laga tiriyo inuu cid xil u magacaabo ama heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo fadhiyah cadaaladii u dowtay shacabuliyadii isku duuban dhalin karaa arranta dahiya hawdaniga daryeelaha qabilda fadhiyah cadaaladii u dowtay shacabuliyadii isku duuban dhalin karaa inta dhegeystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ku barateen casharro kala duwan tan iyo intii barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waa Sakariye Sahra iyo Cawaalo idin leh nabadgelyo Shoy wa dasturki tintana suban shoy wa dasturki tintana suban dasturan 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 kadegni hobey hobaliga ye hobeya obalo helle
firano dastuurkeena barano hobe baqno dariyeno hobe arachayno waligi